hargeysa waxaan wanaagsanayn oo aakhiro ku wanaagsanayn assalaamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kasta joogtaan haday habeen idin tahay waan wanaagsan haday maal idin tahayna wanaagsan waxaan rabaa maanta inaan halkan aan ku falanqeyno ama aan ku soo joodiyo inaan kala hadlo san wada ogeyn magaalada hargeysa waxay ahayd hooyiga fanka hooyiga fanka oo loola jeedo inuu yahay meesha uu kasoo unkamayba fanka ama hadday noqoto abwaaniin hadday noqoto laxamistayaal hadday noqoto muusikiiste waxay noqoto iyo fanaankii ku codeynayayba dadka ugu badan bay mataqanayay halka iyada ah fanaaniin badan oo muxuu hadda calada dunida jooga oo soomaaliyeed yaa mataqana meesha ayada yaa tegi jiray kuba aan tegina mid muusig loo soo garaacay mid mataan laxan loo soo dirabo kolley hooyi yay u ahayd laakiin arrinteeda ahayd hadda waxaa soo baxday in la yiri ha la joojiyo fanka hargeysa taasi oo saameyn ku yeelan doonto dadka soomaaliyeed ee mataqanaa fanka daneeyo fanka daneeyo markaan leenahay horta fanka sidiisaba waa wax mataqaanay dhaqanka soomaalida iyo qof dad kastoo adduunka ku noolba dhaqankooda mataqaanay ku jirta waaye laakiin waxyaabaha annagana laga xarimay diinteena naga xarimtay waxay tahay muxuuha muusigtan la garaacayo kolley muusigtan waxay timid un xiliyadii muxuu ahaa lixdimaadkii adig 1980 meelahaas mataqaanay soo gaartay dalka haddii mataqaanay kabanka iyo cuudka la garaaci jirayna kolley iyadana waa afartameeyadii meelahaas mataqaanay iyadana ay soo gaartay oo wadamada carabta mataqaanay noo timid laakiin annaga dhaqan waan lahaan jirnay iyo gabayo iyo baaki mataqaana soomaalidu way lahayd waa wax iska caadi ah weeye marka hadda waxaa soo baxday in culimmadii hargeysa ay ka hor imaadeen arrinta iyada ah ayna joojiyeen ay yiraahdeen wax fan ah oo lagu qaban karo magaalada hargeysa ma ay jirto bal wax yar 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 daawo muuqaalka hargeysa waxaan wanaagsanayn oon aakhiro ku wanaagsanayn oon ummadda ku wanaagsanayn oo dhaqanka islaamka ku wanaagsanayn ayaa ka dhacba la habeen walba mas-uuliyiinta waxaan leenahay xilba idiga saaran wixii diinta ka hor imanaya dastuurkeenna waa ka mamnuuc wixii diinta ka hor imanaya waa laga joojiyo dhaqan baynu ka leenahay waxaan leeyahay hudheelada laga tumanayo waagii baryaba ay ka dhacaysay habeen walba xumaantu ka dhacaysay faasuq war waa waxaa meel haddii faasuq ku baddo roobkaa ku yaraada roobka ayaa ku yaraado maanta de waa abaaruhu waxa weeyaan waa arrin khatar waa halis weeye meelahay faasuq ku bataan bay ka dhacdaa baa layidhi abaartu waa intii hore way wanaagsaneen magaaladeennu siduu hudheelkii daadku u qaaday hore waynu ladnayn laakiinse imakaynu bilownay baa layidhi waxaana gaaliyo camalkeed baa wadda wax maanta dhaqankeennaa maaha wax diinteenna ku wanaagsan maaha waxaanu leenahay mas-uuliyiinta idinka xil baa idin saaran oo ilaahay baa idigula xisaabtamaya annana waxaan u soo gudbinana mar haddaanu nahay dhaqankii iyo suldaanaanu nahay dee xaq baa nalagu leeyo inaan iska gudbinno ayaa loo baahan yahay waan idiin soo gudbinaa anagu waan mas-uuliyaddii waan maanta ilaahay baan u bandhignay inaanan waxaa raalli ka ahayn ciddii kale ka raallianaanaanu ku raacsanayn intaasaan anagu ilaahay u gudbinaynaa ummaddana u gudbinaynaa ka joojiya dhaqankaa xun haddaad tihin bari saabka haddaad tihin maayirka haddaad tihin madaxweynaha dhaqankaa xun inaga joojiyo inaga mamnuuco sidaa burcaba ay yeeshay idina yeelaba haddii halkaasi aan kaga imaadno muuqaalkaas isaga ah ee laga hadlayay waxa loo joojiyey iyo sababta loo joojiyey fanka hargeysa ayaa mataqaanaa waxa uu daba socdaa khilaaf maalin dhoweyd soo kala dhexgalay nin ka mid ah mulkiilayaasha hoteel ku yaala magaalada Burco kaasi ninkaasi magaciis waa jaamac karaacin ninkaas oo mataan suu u garanayo ninka mataqaanay ka hor yimid arrinta ayada go-aanka ka qaatay in aan hoteelka isaga ah aan lagu qaban karin wax muxuu ahaa muusig iyo ciyaarahaasna dee mayorka magaalada Burco ayuu mataqaanay yuu ahaa gobolka Togdheer waad garanaysiin waa muraad hoteelka isaga ah ee jaamac karaacin yaa mataqaanay waxa uu kusoo kordhiyey waxyaabo ku cusub
inaga Soomaalida laakiin xilligi dowladda caanka oo kala mataqana wala sameen jiray way jirtay een laakiin hadda xilligan hadda la joogo yaa waxay noqotay wax ku cusub bay'ada Soomaaliyeed een taasi oo ah in dadka ay u soo daawashay tagaana imaadaan maqaayada ka shaahayaan ka cuntayaan een iyaguna mataqanaay ay gabdha mise weelal iyagana mataqanaay fanaaniin ah inay u heesaan halka mataqan heesa ay ka soo jeediyaan dadka ku madadaaliyaan een taasi oo mataqanaay dhaqan xumo ku aheyd isdhexgalka ilmaha dadweynaha iyo dumarkii iyo rag isdhexgaleen oo dhib badan mataqanaay ku noqotay taasi oo keentay marka in mayarka in uu go'aan uu qaato uuna yiraahdo wax muusig iyo hees lagu qaban karo hoteelkaas asaga ah iyo guud ahaanba gabagto dheer ma ay jirto waa ka hor yimid jawaab baa mataqanaay uga dambeeyay jaamac karaacin oo uu yiri ninkan asaga ah maxamed murad waxa uu caqabad ku yahay businesska iyo dhaqaalaha waddanka aan ku soo kordhinayno in mataqanaay uu cuno qabatayo ayuu mataqanaay uu doonayaa adi doodaas say u socotay maanta waxaa hadana luuha ay la soo gashay een magaalada Hargeysa taasi oo hormada Hargeysa igana ay ka hor yimaadeen dhahayn waa in aan ku dayana gobolka raga oo anagana aan diidna wax muusig dheeraad sida caadada ah aan wada ognahay dadka Soomaaliyeed ama dadka fanka ku jira ee fanaaniinta een qof kastaba wuxuu mataqaana dhaqaale ka raadiyaa uuna aadaa sanadle ay u aadaan een magaalada Hargeysa halkaas oo dhaqaale aad u fara badan ay mataqaana ay ka sameeyaan markii loo fiiriyo een Hargey Muqdisho ayaa kaga badan badi karta maxay yeelay hadii waxa xoga amni fiican bay mataqaana yeelayeen saas daraadeed marka fanaaniin badan ba sanad kasta ayaa showyo ku qabsado iyaga oo lacag fara badan halka ayada ah ka sameeyo una doonto in mataqaana halka ayada ay macnaha dhaqaale ka sameeyaan marka fanaaniinta ayada ah wax isku jiraan kuwa ka imaanaya Yurub kuwa Mareykanka ka imaanaya iyo kuwa dalka gudiisa inta mataqaana way sameeyaan inkastoo kuwa dalka gudiisa ay yar yihiin ayna kaga badan yihiin kuwa ka imaanaya kasoo safrayo wadamada reer galbeedka ayaga oo mataqaana show ku qabsanaya mar walba magaalada Hargeysa Djibouti oo mataqaana inta u jirto ma aadaan mana doontaan dhaqaale laakiin waxa ugu badan ay wax ka sameeyaan waa magaalada Hargeysa taasi hadda waxay noqonaysaa caqabad bay ku noqonaysaa dadka fanka ku jiray hadii maanta la joojiyo ama la yiri wax fan ah ama fan ku saabsan laguma qaban karo magaalada Hargeysa lagada hor yimid dhibaato weyn bay arintaa ay ku keenaysaa laakiin waxaan leenahay waa in muxuu ahaa Soomaali waxay dhahdaan sidee mataqaanay xeeran lagu xadtaa ilkan ku nabad galaan waa in arintaa ayada xal dan ugu jirto fanaaniinta dan ugu jirta shacabka in idana la sameeyo maadaama iyaga laftooda bulshadu ay qayb ka yihiin daawadayaal intaas baan ku soo koobayaa barnaamijkan aan halkan aan kaga falanqeynayay arrimaha ku saabsan fanka laga joojiyay magaalada Hargeysa inta barnaamijkan mid la kulmino siyaasadda nabadgelyo.